cimaamada soo qaadato waxa lagu leeyahay kaan waa la gubay saaka cimaamad aan salaad subax ku dukan jira marka guriga ka soo dhalmado waxa laga qaatay saybiyaano afar doolar soo bixi dawladda miyuu ana soo qaat waa la gubay gabadha socotay in shareer ay wadatay oo ku xijaabnad waa laga qaaday waa la gubay walba in shareerka fur wajiga aragna koobina ma cimaamada ku dukahayo alla ku bari lahay waa la gubay salli salaada soo saartana ma ii saarnaahay marka waana la gubay waana la ciqaabay ciqaam noo dhim xabsi wallahi hadda ku jiraan Falastiin oo kala ku jirna hadda mootolina waxaan ka codsanaa waliba hadda adinka codkayga duubayo ha qarinina hal haba ka jarina hal xiro hal daayo shaqo kulliin xuraatiin ha qarinina askari hada tira warno askari oo saaxiibo waxba ma haye hadda soo kacay oo kullee ugu yaraan $10 gali marka waxa waaye dhibaataan ugu haysatay ilaahay dhibaataan waxaana ka codsanaynaa madaale asaa gudoomiye xawaayato wadanka waxaan ka baryaynaa horta ilaahay inuu ka cabsado ilaahay uu ka cabsado kulleeto madaali inuu ilaahay ka cabsado waxa naga la galay waa xaq ani horta qaasad ahaanteeda markii aan ka hadlo maalinka qiyaamo ilaahay loo taagan carshiga ilaahay la taagan hortiis waa kulli xisaabtama $15 liiga qaado loo geeyo afis igama canshuurta liiga qaaday kuma qanacsan ilaahay hortiisna waa kulli xisaabtama $27 liiga qaadayna ilaahay hortiis waa kulli xisaabtama leefka iyo dilka liiga geesto askariga oo lacagta oo iga qaada si haayo oo ii geesayaan ilaahay hortiis waa kulli xisaabtama iyo ciqaabta liiga geesanaa waxaan ka codsanaa waliba hadda adinka codkayga duubayo ha qarinina hal haba ka jarina hal xiro hal daayo shaqo kulliin xuraatiin ha qarinina ilaahay hortiisa carshiga ilaahay marka la taagan hortiisa xasan sheekh maxamuud waa kulli xisaabtama xildhibaanka iyo matala ilaahay hortiisa waa kulli xisaabtama gudoomiyaha waa kulli xisaabtama saraakiisha oo askarta ama dawladda xoog ha aadaan ama milishibi ha aadaan ama taraafik ha aadaan ama bilis ha ilaahayga carshiga abuurtay ee qalqiga abuurtay nafteena gacantiisa ku jirto waa kula hor xisaabtamayna insha Allah marka ilaahay hortiisana kula xisaabtama canshuurta liiga qaaday kuma qanacsan waayo dabka ma mari karo wadada la oo haayato ma mari karo wadadan buundooyinka gasho la salooti oo horteeda degmada waa beer horteeda ma mari karo wadadii sayidkan asaa xirtaba yaa la soo galin asaga inta qalqiyo oo adduunka joogta xasan sheekh maxamuud iyo madaale waa ka sharaf badan yihiin qof bilaadan oo mari karta ma leeyahay waa xirteen عبد بالله دو كايماد waa kugu dhufaa mana la hadli kartid hadda mootadii halkaas meesha buusan عبد بالله lagu dhufto ilaahay xaq lagu caabudan ku dhaartay waa ka tagay waxaan dhaan waa qoway marka waxa way dhibaa ku qabnaa amni way soo rogeen sax way amni way keenay waa ku taageersana laakiin ma ku taageersani $27 dhiib 15 bir shaqay $15 dhiib hadaada dhiibin waa lagu liif garaaca macmuustaada waa la gubaa cimaamada ku dukahayo alla ku bari lahay waa la gubay salli salaada soo saartana ma ii saarnaahay marka waana la gubay waana la ciqaabay ciqaam noo dhim xabsiga wallahi hadda ku jiraan Falastiin oo kala ku jirna hadda mootolina Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh Soomaalida waxay tiraahdaa xig ciil adaab ayuu ka doortay barnaamijkan barnaamij cusub maaha waa barnaamij Soomaalida dhexdeeda caanka ah laakiin adigoo nool oo caafimaad qaba ilaahay lahaadka ku siiyay dunida jooga nin ado oo kala ah oo asagana lahaadkiisa qaba yuu ku dhihin ilaahay hortiis ayaan kugu dacweynaya sababtoo ah ilaahay hortiisa waa maxkamadda ugu dambayso dad lagu xukumo waa maxkamadda ugu weyn oo qof bani aadama lagu xukumo waa ilaahay wajigiisa adigoo caafimaad qaba hadduu uu ku yiraahdo qof intuu ku soo hor istaago ku yiraahdo ilaahay hortiis ayay noo tahay waa iqaab kuu dhamani ma jirto mase dacwadi kuu dhamani ma jirto oo ilaahay allihii adiga ku abuuray asigana abuuray wajigiis way maxkamadda keliya oo aysan jirin racfaan aysan jirin qaraan kuu dooda aysan jirin maal isku furuto aysan jirin maalin anaa ka awood badan iyo anaa reer xibel ah meel aysan ka shaqaynaynin wiilkan weliba asigoo dhiiran wuxuu yiri haka jarnina halii dilo halii xiro halii daayo shaqo ma ku liidin sababtoo ah xig intii ciil la tuso waa ciilkii ugu dambeeyay qof bani aadama la tuso weli wuxuu raa'iyey
وحبسك فلسطين أي كجران أكل عيان كجرنا حدي أي نهاي موتولي سببتها مالين كستدل بعد عدل كدعان موتولي أيو كدعا نينك موتود وضع أيو مالين كستدل كدعا dad waxa lagu eedeeyay inay ummadda baabi'iyaan waa dawlad kale dawladdaas ku eedeynaysa inay ummadda baabi'inayso mad ka daran waxa sameynaysa dawladdan askariga banaanka taagan mushaharkii uu qaadanayay 200 uu qaadanayay qofkii shacabka laga soo qaadaya ayaa wadada intii loo istaagay la dilaya ninkan warkiis dhan wuxuu ku gabagabeeyay wuxuu yiri mas'uul kasto wuxuu ku yiri ilaahay hortiis ayaan ku dacweynaya ilaahay hortiis ayaan ku wada xisaabtamaynaa ilaahay hortiis aan ku xisaabtamaynaa haddii lagu yiraadana wallaahi oo billaahi oo tallaahi wax ku haray ma jiraan كبتا محلنا ورحد نين كان ددك ويل كان دلن يردا iyo inti mootolida waxay ka cabanayaan qof is waxba ka qaban karin oo awood leh oo dawlad sheegto mase dawladiiba ayay ka cabanayaan laakiin ka waran adigoo laamiga iska maraya hadduu intuu qof wax kugu dhufto oo adiga aad ku tiraado walaalow maxaad ii dishay oo haddana uu kugu dhaho mas adiga aad ku tiraado maag baan kuu dilay asiga awood u leh inuu iska kaa dhiciyo asiga awood u leh inuu iska kaa qabto antuu saas kugu soo jeesto ku yiraahdo ilaahay wajigiis ayay noo tahay oros ka tag ilaahay baa kugu dhaarshay nin awood u leh inuu iska kaa dhiciyo ayuu haddana hadalkaasi ku yiri maxaa ku yaala ilaahay wajigiis ayaan kugu dacweeyay hadduu ku yiraahdo waa meesha keliya marjaca markaada geeriyoto loo laabto war imise qof baa iyadoo ciil loo qabo maanta dhintay oo haddana ka daba dhintay ninkii ciilka uu qabay maanta waxay yihiin lama yaqaan maxkamad ka dambayso oo qof bani aadana lagu xukumo oo ilaahay wajigiisa ka weyni ma jirto sababtoo ma jirto maalinkaasi anaa reer hebel anaa qabiilkaas ka dhashay ma jirto maantay war imise qof ayaa geeriyootay iyadoo ciil loo qabo oo haddana ka daba geeriyooday ninkii ciilku u qabay maanta waxay ku sugan yihiin yaa sheegi kara id sheegi karta male war maantay nin awood leh anti aad waxa kugu dhufto asigoo ku raaligelin iridaas ka dhaqaajiyo maantay Soomaaliya kuma usbo mad kale war ninka shacabka saas u dishay oo aad lacag baadala laga qaatay oo wax kasta lagu sameeyay oo dib kasta loo geystay oo waxba aan loo reebanin ayaa intii banaan soo istaagtay waxa tiri shacabka waxa laga codsanayaa dawlad inay la shaqeeyaan sidaan kugu shaqeynaya haddii aad dishay oo handishareerkii diinta islaamka maartay wajiga uu ahaana aad iga tuurtay weysadii aan ku weysi qaadanay aad daadisay imaamadda aan ku dukulaana aad iga tuurtay kaaga daranaa meesha keliya hamaaliga aan ku qabsanaya baaburkii aan waday aad iga dardartay oo aad waxba ii reebanin war billaahi calaykum sidaan kugula shaqeynaya war siyaasiyow war ilaaha laga cabsado
wardadka masaakiinta ah oo maanta awood u lahayn in iskaa dhiciyaan awooddaada uga faa'iidaysan wallaahi adigoo nool haddii hadda lagu yidhaahdo ilaahay wejigiisaan kugula xisaabtamaya war xisaab dambe kuu dhimani ma jirto ahay askarta hadda aa wadato iyo awoodda hadda aa ku faanaysana wallaahi waxaad kala hari doontaa maro caddaana maro caddaana ayaad kala tegi doontaa bannaankaasna maradaas ayaad la tegi doontaa war dadka loo dhamriyo war ilaahi laga cabsado السلام عليكم ورحمة الله وبركاته